meel hoo u baahan hadal waxba kama taraysa markaan maanta waxaa laqabaa duulma suldaankii sudaan sheekh sudaan waxaa isi dadaas tuunsan yihi dadka la tuunsan yahi anaka way anagana dadaas sii tuunsana kafa laga tuunsanayo idig waxayaa waxayna haynana insha allah waa helaysiin laba qodob kiraxaan idinka hadla rabaa midda u horeysa waxaa loo baahan yahay vision intan yeela aan ka fikirna 10 sano oo noo dhiman madaxweyneyaasha wixii lagu maamuli lahaa intay laga keena intay laga hadlo oo isku filnaan aan gaarnaa la rabaa maxaa ilaga wax u maqan diinta wax u maqan oo anakaan ahayn culummadii siyaasadii odayaasha iyo bilcaanta waxaan ahayn oo u banaan oo maarata u maqan male anaka u maqan waxaa la rabaa meel kasta countyasheena saddexda eh inta laga helo 10 sano oo naa dhiman laba waqaf laba madaso oo waqafo ay u taagan yihiin oo isku filnaan gaaraysa inta laga helo waay insha allah.